shirkadda shidaal soo dejinta ee Haas Petroleum ayaa waxa ay sheegtay in 200 oo qoys oo roobku ay ku waxyeeleeyeen magaalada Barbara ee Gaarsiin markaasii kaalmooyin kala duwan sida faafahinta warkan oo inoogu soo dirayo Umar Serbiyo halka Somali Channel bixinta uga soo diray shirkadda Haas Petroleum oo ka mid ah shirkadaha keena Somaliland shidaalka ayaa gudoomiyaha shirkadan Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed oo maanta warbaahin kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in shirkad ahaan ay gargaar gaarsiin doonaan dadku waxyeelo roobab ka dhacay magaalada Barbara waxaanu idin ku yeernay saad ogtiin badalkeena ilaa 3 casho u dambeysay waxa daayay roobab lixaad leh oo nimca Ilaahay ah dabcan laakiin khasaarana geystay aan inkastoo khasaaruhu sahlan yahay oo aan ilaa hadda aan kulli wax naf oo aan ognahay anagu aan jirin oo dhibaato ka soo gaadhay laakiin xagga adduunyada dad fara badan oo matalan oo aad ka waraysaan magaalada Barbara inuu yaraan 200 oo qoys ka badan inay la tageen daadadku guryahoodii oo ay dhibaato ka soo gaadhay xagga tooga laftigooda khasaare la soo sheegay xagga gaadiidka iyo marka magaca shirkadda Haas Petroleum anoo ku hadlaya iyo magaca daaradka guud ee shirkadda Abdunaasir Cali Xasan waxa aanu saaka warxaati ka ahayn in aanu booqanay magaalada Barbara xaafadaha ay dhibaatoodu gaadhay oo jeermaanka shirkadu ku sugnaa halkaas iyo ku xigeenkiisu kadibna ay saadi subax nagu soo wargeliyeen in halka xaalad baan ay ka taagan tahay oo dad 200 qoys ka badanay ayna haysan meel ay galaan iyo waxay cunaan midna sida daraadeed anoo ku hadlaya magaca shirkadda Haas waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno inaannu caawimo iyo gurmo degdeg ah dadka gaarsiino haddii dadka lahay ka dhigo taas oo 100 qoys aanu u gudbinayno raashinkii ay cunay lahaayeen intan muddoodan bal emergency ga lagu jiro iyo sidoo kale 100 qoys oo kale oo shutters aanu sameeynaa ama meel ay galaan iyo sharciyadii iyo bicii loogu talagalay aan gaarsiinayno caawimadaas oo aanu isla maanta barannay inaan ku wareejino haddii dadka lahay ka dhigo mas'uuliyiinta prasaabka iyo maayarka ay ugu horeeyaan maxaan ku sheegaa saaxil magaalada Barbara taas oo runtii aanu bilownay durba hawlgalkeedii waxaan ganacsatada kale ee dalka oo niyadana laftigooda ugu baaqi lahayn arintaasi inay ahayd runtii arin naxdin la saaka dadka aanu aragnay oo aanu jecel lahaa inay ka qayb galaan iyaguna inay ay gacan ka geystaan nimcooyinkan dhacay lahayn siiyay khasaaraha ka imaanaya ee waxyaabahaasi ugu sahlan yihiin ilaa iyo iminka dadka aan aragnay waa dad danyar awalba bay ahaayeen oo aan guriyo adag ku jirin oo la sheegi karo kadibna wixii ay haysteen ee hanti ahaa ee guriyo ahaa ee dhaqaale ahaa ee cunto ahaa biyaha ayaa ka qaaday waadna garan kartaan markaas dad caruur yar yar iyo dumar iyo qabowga dhacaya ee roobka ay wataan dhibaatada ay keeni karto haddii aynan markaa aynan la gaadin inta ay wali fiican yihiin waxtar waxa imaaneysa hadhow markaa in ay dhibaato nafi dhici karayso haddii dadka nafaqo iyo dugsi aanay helin ilaahay baa roobkaas 3 maalmood ugu dambeeyay ka daayay deegaanada Soomaaliland shirkadda Haas ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha keena Soomaaliland shidaalka iyadoo dhawaan xukuumadda Soomaaliland siisay ruqsadda shidaal keenista Umar Serbiye Somali Channel Hargeysa